حزبiga mucaaradka ee u ciday waxa magaalada Hargeysa ugu soo xirmay shirar muddo 5 maalmood oo uga socday hoteelka Mansoor masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga u cid waxaana ujeedkiisa guud ahaanaa sidii hawlaha xisbiga ee gobolada loo dadar gelin lahaa ugu horeyna waxa xiritaankii shirkaasi ka hadlay Cabdi Qani Salaf kaptanka xiriiriyaha gobolada ee xisbiga u cid isagoona ka warbixiyay kulankan iyo waxyaabaha ka soo baxay intii uu socday waxa maanta halkan annu ku soo xirnay shir u socday xisbiga wicid gaar ahaan gobolada hawlaha xisbiga oo aanu doonaynay inaannu kor u qaadno shaqadii wanaagsaneed ee gobolada iyo degmooyinka laga hayaa walba inaannu kor u sii qaadno si aanu wax u kala faa'iideysano isla markaana aanu u dirdirgelinno hawlaha xisbiga ayaanu isugu nimi taasina Ilaahay mahadii weyn noo soo ragashay maanta inoo soo xirantay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo ergooyinka iyo magaranaysaha hawlwadanada xisbiga heer qaran iyo heer degmo ee halkan la jooga waqtiga mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga u cid ee ka qayb galay kulankani waxay ka warameen waxyaabaha ay ka faa'ideen intii uu shirkani uga socday magaalada Hargeysa waxaan rajaynaynaa inay shirkan ka soo baxeen istaraatiijiyadii iyo qorshihii iyo runtii balankii dalka lagu qabsan lahaa qorshihii dalka laga saari lahaa maanta dhibaatada uu ku sugan yahay qorshihii dadka danyarta ah maanta waxa weeye aan fujaan cabbi karayna halka sixir barar ku marayo lagaga bixi lahaa qorshihii lagaga bixi lahaa sistemka dawladnimo ee khalkhalay ee waxa weeye maalin walba laba wasiir iska laalaadaan maalin walba laba maayir iyo xubnihii golaha deegaanka iska laalaadaan maalin walba waxa weeye tiifiyada la iska ambaarinayo sistemka dawladnimo khaldamay qorshihii lagaga bixi lahaa runtii inuu ka soo baxay baan rajaynaa shir aanu indhowdba ku jirnay shirkaasoo aanu ku lafagureynay siyaasadda ama fakerka uu ka qabo xisbiga gaar ahaan shirkaasoo noo socday muddo dheer ilaa 5 cashiino ku qiyaasi karno insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa ka gobolsanaag ahaan in aanu shirkaasi wixii aanu ka faa'iidnay iyo wixii aanu ka kororsanay inaanu gobolka iyagii la tagno si aanu uga dhalinno isbeddel iyo hadaf iyo mission iyo fashion sixir bararka ee biyo la'aanta dhibaatada ka taagan waad ogtihiin masaakiintii maanta xilliga ay maaragtay sixir barar ay taagan yihiin runtii aad iyo aad iyo aad baan maaragtay aan uga faa'iidaysanaynaa shirarkan maanta waanan ka faa'iidaysanaa goboladii markaan ku noqonana insha allahu tacaala dardar baan gelin doonaa dhalinyar ahaan waxaan diyaar u nahay amar heeqar ahaan dhalinyar ahaan inaanu xisbiga dardar gelinno waayo hadda waxaan shaqeeyaa ama waxaan wax soo saaraan waxa guusha u taagan waa dhalinyaro muhiimadda waxaanu siinaynaa inaan dhammaan isku xirno dhammaan goboladii oo dhan aanu shaqeyno insha allahu tacaala aanu guul gaarno xubno ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee u cid oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay xisbiyada kulmiyey iyo wadani ku eedeeyeen inay weeraro ku soo qaadeen xafiisyada xisbiga u cid ku leeyahay degmooyinka 26ka Juun iyo Gacanlibaax iyagoo baaqyo kala duwan halkaas ka diray cadaynaya oo anigu ka sheegaya labada xisbi ee kulmiye iyo wadani iyadoo in badan laga hadlay anagu maanu jecleyn inaan qabyaalad ka hadalno xisbiga iyagana kuma suntana laakiin waa laynaga hadliyey sababtoo ay tahay soomaaliland waa mid guryaanu ka kiraysanay labada xisbi waxay xaafad aanu ka soo jeedno guryaha ugu badan iyagay ka kiraysan yihiin dhallinyaradeedu ma taabato dumarkaygu ma taabtaan kaan kiraysana ka kuxigay naga garab kiraystaan nasiib darro waxaan noqotay in soomaaliland la kala qaybiyey oo laba xaafadood ay gaar u goosteen inay laba xisbi oo keliya ka kirayaan xisbiga wadani waxaan ka kiraysanay guryo baabuurtii baa lanaga jijibay dadkii baa lanaga laayay lixdaatanka Juun baan ka kiraysanay taateedii baa nagu dhacday ayaan darro weeyeen hadday xafiis buu ka furtay xaafadda lixdaatanka Juun udba halka xafiiskaa nagaga dhacay fawdadii hore ee gudoomiyaha jooga la nagu sameeyey elalaha kabaha ayuu la bixinay kabaha ka saara dhegahay waanu isqarsanay waanu iska aamusay waxa xigtay isla habeenkiiba in calanka iyaga intoo la soo gooyey boorka iyagana la saaray lagu tuntay lijijabiyo laamida la raaciyey waanu qarsano waanu isajubay waxa xigtay mar labaad markay inantii waris dhoobaale ee musharax xusbiga u cidahayd ay ku celisay in haddana intoo loo tagay markii saddexaadna la soo gooyey oo la burburiyey uu laamida la raaciyey loo dulqaadan kara maaha xusbiyaduna xaafadaha way u siman yihiin qalladan 26ka Juun iyo aanu ka furanay Nayuub Hargeysa kulmiye iyo wadani dhacdooyinkii foosh xumaa iyo weerarkii bahalnimo
أين قصوا قادين وحن طغني نيوب هرجيسة رقبا يا مشترى أوكنا حسطاء ومهيرة دوا ويني أيام مركينا أركان أقل كون فرنين نوبر يا راي أولي ولين بتقل يا إذا كوكب بدين وإذا كفرنا غلك وإذا الحركة جويني ويكجد بيان مديو يفاشش يبرد أيا نلقوا صادر يا راي تمر بان لقديلي إنما أنا لقديلي كاريا أنا لقتش تبي أبر برسان ألا كاسوا وضني كوحان وقسم يوا وضني وعيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سومالي كيبل هرجيزه.